inaan halkan ka cadeeyo oo umada reer Soomaaliland u cadeeyo oo umada reer Togdheer u cadeeyo in xisbigii 12 sanoood aan la soo shaqeynayay ee kulmiye si rasmi ah maanta aan uga baxay anagu aanu marka ugu tagnay aanu ku talinaynay ka wareegtay jaha kale la qabatsiyay dalkii iyo qarankii waad ogtay halku marayo maadaama marxaladu ay tahay marxalad u baahan dalka in xaaladdu ku jiro laga badbaadiyo waxaan go'aansaday inaan kala badbaadin karo inaan ku garab istaago xisbiga wadani halkani oo ah hoteelka Burca International waxa kulan warbaahineed ku qabtay gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday waxaanu si rasmi ah u shaaciyay inuu gabi ahaanba ka baxay xisbiga muxaafidka ee kulmiye sidoo kalena uu si rasmi ah ugu biiray xisbiga mucaaradka ee wadani sidoo kalena waxa uu sheegay inuu si rasmi ah u dhisi doono murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waxaan maanta isugu ka yeeray saxaafadda ka howlgasha madaxa bannaan ee gobolka Togdheer inaan halkan ka cadeeyo oo umada reer Soomaaliland u cadeeyo oo umada reer Togdheer u cadeeyo in xisbigii 12 sanoood aan la soo shaqeynayay ee kulmiye si rasmi ah maanta aan uga baxay kuna biiray xisbiga wadani ee musharaxa ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro gudoomiyahana uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan ujeeddadan maanta isugu ku yeeray waa taa muddo badan baanan la soo shaqeynayay xisbiga waana sunnaha qarannimo in maalinba cidda qarankan iyo dalkan hoggaankeeda loo arko inay maxay ahayd inay hoggaaminteeda ku habboon tahay in la isgarab istaago sidaa daraaddeed markaan la tashaday taageerayaashayda markaan la tashaday siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka iyo markaan in badan gorfeynayay waxaan go'aansaday inaan xisbiga wadani ku biiro si qarankani jahada uu u socdo oo runtii jaha aan qarankan mustaqbalkiisa u wacnayn ah in looga bedelo waxaan go'aansaday inaan xisbiga ku biiro waxa laala wixii waaya aragnimaa tala iyo tusaale aan leeyahayna xisbiga ku biiriyo inaan ku biiray xisbiga wadani kana baxay xisbigii kulmiye wax laal wixii faahfaahina kale ee dheeraadana insha allahu tacaala shirjiraadada dambaan kaga warrami doonaa intaasaan maanta isugu ka yeedhay aad iyo aad baa u mahadsantii dabcan siyaasaddu wax meel fadhiya maaha qarankaaga inaad u shaqaysana maaha wax meel uun taagan oo keligeed uun lagugula ballamay maalinba talada dalka iyo qaranku sida aad ugu shaqayn karto ayaad runtii ku qasban tahay inaad ka fikirto haddaan shalayto ka shaqaynayay oo dadkayga iyo dalkayga iyo dowladda la shaqaynayay ee maanta waxaan go'aansaday maadaama marxaladu ay tahay marxalad u baahan dalka in xaaladdu ku jiro laga badbaadiyo waxaan go'aansaday inaan kala badbaadin karo inaan ku garab istaago xisbiga wadani si dalka iyo dadkuba ay u soo noqoto sumcaddiisii midnimadiisii sharaftiisii iyo hankiisii reer Soomaaliland lagu yaqaanay taasaan igu kaliftay dee maalin baran meesha aad wadanka dalka looga shaqaynayo aad isleedahay tacabkaaga iyo taladaaduba waxbay ka taraysa ayaad runtii la tegaysaa xisbigaad gashaa hadii kumu iibsan aragti baa isugu timaadeen tala isugu timaadeen haddii taladii aragtidii laga weecdo dee waxaad tegaysaa aragtidaada iyo taladaada halkaad isleedahay qaranka waxbaad ugu qabangaraysaa dantin ugu jirto maya xilka kumaan ahayn ee aragtidayda ayaan ku ahaa aragtidii aan filayay ee dalkan iyo dadkani uu u baahnaaba halkii annagu aanu marka ugu tagnay aanu ku talinaynay ka wareegtay jaha kale la qabatsiyay dalkii iyo qarankii waad ogtay halku marayo taasaanu markaa noo suurto geli weyday inaanu kula sii joogno kulmiye laakiin xilka waa sunno waana la iska qaadaa 17 sanood baan xilahayo nin xil u buka maan ahayn laakiin wax ka qiimo badan inaad taladaada iyo caqligaaga iyo maxay ahayd waxaad isleedahay waxbaa ku hagaagaya inay noqoto meeshaad joogtaa meel talada la wada leeyahay taladii baa la goostay wadankii xaaladiisa baa ogtihiin Cabdirasaaq Barodho Horyaal TV Burco.